بسم الله الرحمن الرحيم وسلامتي دمان شعبك الصومالية نيرك استاذ شوكتان وحان لي هاي هبينكو هيدين وعناضو امري دير يا عفمات بادير تشيني يا صومالي وينكو سو دوادة برنامج كاني من المقرن يعني قاعد عبد الفتاح بريا كلام قلينو ونديم بصاسي بشي هاي من نبض با barinay ma bariday soo dhawaada shacabkayga caashiga meel kasto aad joogtaan waxaan u maleynayaa inaad si wanaagsan ii maqlaysaan aad yaad soo dhawow hawo samsam aad baan ku salaamayaa soo dhawow dhammaan shacabka soomaaliyeed meel kasto aad joogtaan guriga gobnimada aad leeyahay waa barnaamijkeenii midnimo qaran iyo caawa waa run ayaamahan waa nin ka yar mashquulay wuxuu yiri ninkii jiray madama adduunyadu dar allay u dhiman tahay miyahayd haa madama adduunyadu dar allay qabyow tahay aad baan ku salaamayaa xasan moogo xuseen soo dhawaada shacabka caashiqa meel kastaa joogtaan barnaamijkeena caawa iyo midnimo qaran faafiya oo inoo sheer garay gaarsiiya dhammaan shacabka soomaaliyeed aad iyo aad baan idin salaamayaa howlaha adduunya waa iska wuxuu yidhi heesta maxay sabatar howlaha adduunyadu waa kuwa ishaysto aan kala hadhayno hambi iyo farax ninba waa halkiisii habeen dhalad ninkii iyo kii nasiib ku hadhay wasaareer socdaan oo kala hadhina maayaan aniguna haweeyay naftaydii habeenadan aniguna haweeyay naftaydii habeenadan halis bay ku sugantay howlaha adduunyadu hambi iyo farax ninba waa halkiisii soo dhawaada shacabkii caashiqa meel kastaa joogtaan dalku siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yahay muuqaalka arag yahe maqalkaba u kala ron dhammaan shacabka soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waan ku salaamay guddoomiyaha ururka midnimo qaran jamiilo jaama aadan jibriil soo dhawow walaashay soo dhawow guul iyo gobonnimo dhammaan shacabka soomaaliyeed bismi illaahi raxmaan raxiim allahuma salli calaa sayidina maxamed wacalaa ahlihi waasxaabihi ajmaciin dhammaan shacabka soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waa salaamantiin waxaan doonayaa caawa inaan wax yar taataabto oo aan insha allahu bidnillaahi kariim tala walaalnimana halkan aan u mariyo kana hadlo guulaha iyo sharafta iyo karaamada iyo hanaanka iyo sinaanta maanta shacabka soomaaliyeed iyo barta inuu higsanayno iyo waagii 2019-kii berigii dad qalatadu ina heshay meeshii aynu ka soo noqonay war soomaali way iscuntay wuu isbahdishay oo wuu isbacsatay oo reerba reer buu la dagaalamay oo deriska laysku diray oo meel walba janan dhiigii cabo qorisi tabaa galay magaalo kastana askari baa weeraray dadkii soomaaliyeed ee walaalahana cuqdad iyo cunfi iyo xumaan iyo liidnimo iyo saqajaanimo iyo diin la-aan iyo kufri iyo dhaqan xumaan la baray intaas oo dhibaato ah ayay ummadda soomaaliyeed dhaxashay waxay dhaxleen ceeb waxay dhaxleen fawaaxish waxay dhaxleen bahdil waxay dhaxleen ummadda soomaaliyeed masiibo kasta wuxuu yidhi dhib dhibtayaal adduunyada inta badan dhadhamin oo dhaaya saarna yaabkee damiirkii maxaa dhibay maxaa dhoohay aadmiga dhaqankii maxaa helay ilaah baan ku dhaartay dadku dhalan awow iyo abtir weeye dhalasho waa qoys dhammaantii dhab habreed wadaagee maxaa layska dhibaya haddii aan la dhiidhiin waxa aan dhul sugayna keli haata noo dhiman dhulka oo la qaatiyo dhallaankoo la iibsho iyo haweenkoo la dhiibo la dhibaadso weeya dhegta maqalka ceebtii laga dhowrsan jiray oo lagu dhaashto weeya kolay haatan dhimanoo dharka waa iska xidhanaya ma dhinaa colaadaha ma dhisnaa wixii dumay dhaawac bayna gaadhay dheyma ma isku dayna war waa intoo la dhaafoo la dhaqaa dunuubtii ma isdhiibnaa caawo rabbi mau dhowaanaa axdi meel ma dhigana si kasta waynu u baaba'nay si kasta waynu u guriya way qaxnay waxaynu gaarnay soomaaliyay heer qof soomaaliya la yidhaahdo waa qaxooti isagoo dalkiisii jooga billaahi calaykum ilaah baan idinku dhaariyey qof soomaaliya gurigiisii jooga oo dhulkiisii jooga oo deegaankiisii jooga oo la leeyahay waa qaxooti barakaca yaa soo barakiciyey xaggee laga barakiciyey shabeelaha hoosaa laga barakiciyey xamar buu ku qaxay xamar baa laga soo qaxiyey kismaayuu ku qaxay kismaayuu laga soo qaxiyey boosaasuu ku soo qaxay boosaasuu ka qaxay oo garow uu qaxay garow uu ka qaxay oo burco u qaxay war miyaanay jugjug meeshaadii joog ahayn ilaa iyo hadda qofkaasi miyaanuu xayndaabkiisi iyo gurigiisi iyo dalkiisi iyo dadkiisi ku dhex jirin eegay soomaaliye qof soomaaliya oo soomaali soomaali dhalay oo laleeyahay boosaasu qaxooti ku yihi qof soomaali soomaali dhalay oo laleeyahay hargeysu qaxooti ku yihi qof soomaali soomaali dhalay oo laleeyahay muqdisho qaxooti baad ku tahay ajnabi baad ku tahay oo marti baad ku tahay war miyaana wax walba dhaxlin ceebta adduunyadoo dhan miyaanan kumban miyaanan muquurin
ميانا كو قبيسان عيب يو فواحش يو دقال حمو ميانا كو قبيسان ومضى الصوماليا ذاتك يا كالدلي يا اسكو دري ومضان يا عيبتنا كشقي كعانتنا يا نقو قورعي من ديدا من ديدا نكا دابك هياوا صومالي الما حيوانو عقلي جاني يا كرشاديني يا دمير كاني بوحو نقد خير نمو ما انت فيسكار بنقد خير فيسكار لكن وحان الهي وما هدنيا ما انت انا دماتي وحكستا او لمرسن جيري هداي كار قبيلتهاي هداي كار دانيستهاي هداي كار كوخيتهاي حكاميه اوغامي كوخيت هوغامي دينيت برع ديمت ميد كار كاستا ولا سو استعمال ما انت وحري هبا يراته مجتمده الصوماليه دوربين بي قاعد او خيال افرتن ديكري بي كشتن ددكو 9 ديكري 20 ديكري بلا افرتن ديكري بي كشتن الى 10 جيركا ما انت او خيال وين باو جيرو توغدا كاركو ايغي انت حنوسر اي بوكان سوتكانا وين او دعينينا عاوا وان او دعينينا هدي هداي قرتهن ربي سو هدي الهي ما نغو برينا ان ولالها الصوماليه بوكان سوتكا اي سو هدو عثمان هدان هداي او قرنين ايغي ربي هنا دافيو وأنو دالين شعب كانوا ويدالين وما دني ويداشي ولا دبتوضي رفاض ودن بعدعي وأنو قوسني إلهي سبحانه وتعالى وحليه ورمك هذا يابتان يوصل نقطة سومالد ويابتها وين النقلة ذي إلهي بأن كل درسي رحمة إلهي وحكة قيمة بدن مئة قرن إنسان وحيري دور إله مئة شلة ما وح ربي لورد يقول لك دار تبعت قرن دور إله مئة شلة ما وح ربي لورد يقول لك دار تبعت قرن Somalidu laba diin bay leedahay laba diin ay Soomaalidu leedahay waliba mid ba ku weyn diini waa diinta islaamka ee furqaanka iyo kitaabkeena jaamaca ee furqaanka awd nabigiisuna waa maxamed kaleehi salaatu wasalaam diin kalena way leedahay Soomaalidu oo waliba ka adag diinteena islaamka ka adag Soomaalidu uga adag waa diinta liyaada qabyaalada qabyaalada diin ka adag Soomaalidu ma laha دين تنا دقن أهم بيوهستان قف كل تكنية أو كل سومية أو كل سلادية أو مساجد كأفكارك كل شراء أو مرك أد بحديد كود لي خير نم كود لي سومالي بالغهلا قف دين إسلام الشيعان يقف إسلام الديج يسجل يا سومالي بالغهلا قف إسلام ما الشيعان يا أصحى تيا أمت سومالي الحق ودي يدقن كودي يمال كودي دعيو سومالي بالغهلا إلهي بأن ذكر درس حوه جامي كوحيد هذا لما تقول هذا حاتش بالي هذا مد أن سوى حاتشي نمشرو مد لا يقبل أنا مشرو سوى سلا يقبل يا نبي أنا عليه الصلاة والسلام وحي نبو أكيد جمع كرو تاجي أصحابه وشجعوا فيه نكامارك تاعه دعادي السماء الكبار دافع مش ما حد عبالي يا رسول الله وحلي يروح نبي وحي عليه الصلاة والسلام وحي حريه وحرام وحي عنا يا وحرام وحي شعب وحرام ودركن استوى حر ويسد كوسو استوى حر حاجة الله يقبل يا صلاة war abdi faruq wuxuu tagay xajka ya ka aqbalaya xajka ya ka aqbalaya muusa suudiyal xub xajiba liidahda war ku way dhigeen cunay ee shacabkeena cunay ee habeen iimaanumada Soomaaliyeed isku diriyad xaji u taqaan war inta qoom kale u talinayaan abdi faruq muusa suudiyal xub abdi qaybdiid farole iyo kuwa lamidka iyo muusa biixi oo maadra umad Soomaaliyeed laayay oo mid iyo laba iyo saddex ahayn intaad geesika u taqaan انت اتقاند كاينو شرف ليهي انت اتقاند كاسينو ولي صوت داهريهي والله امد الصومالي ضيعاك بحميش مصيبة انا ولي قد ويكو جريسا ما انتيس انو قد او دهي صومالي ما انتي انو قد او دهي او قرشو اي عقلي اي ان لغو تسالقاتو انت وينسو قاد ديباتك كستو ادونك لغو تسالقاتنا وين قد عضي صومالي هادي ما انت عيد نغا قون بديني مجرد وردال لغو تجابي دور الله انتالك صومالي لغا هيا eegi war haday maye xaqay ku toobad keenan qaar ba kooranay way toobad keenan xaqay ku toobad keenan war miye wali miyad aragtay iyagu umada Soomaaliyeed ay xoog ku haystaan ee kala goosteen war iyagoo leey war xaq uga kan war sukaale walaalatiin war dad waxa weeye wada dhashabaatiin war qoys iyo qaraabaatiin war ilaahay baan idin ku dhaarshay wali miyad aragtay Muuse Biixi iyo Cabdi Faar iyo Ahmed Madobe iyagoo leey dadkani waa dad walaala ehel baatiin ee sukaale miyad aragteen khawarsimiyadii ku dhacday mid ka xunbaa inagu dhacayso xabashii inagu dhigaysa xabashii uraysa oo anjeera daafida cunta oo habeen iyo maalin aan irsi kala haysan anjeera daafii wallahi ku qadeeyaan oo ku quracdan oo ku cashayaan qiyaamaha laysoo qalada waa indhahaygaana saareen
هبين إيه مال حب عشان الضعف بعلان يبون لي يلا بنا وتر أضلكوا ذكبح عبد فاروق مركو تجاي توبيا سوماليه إنه شرقيو جارسية إنه حيوان يكو ضالمين تها محمد صالح عبد الله عمي وأخو سلام ساحب بطانكي وحيري سوماليه وحن تجني إثيوبيا وتجنا وحن كسر وضع الله أريمها جناسية كلها جناسية يسدحقلك بالشدة ورم يا هبا وانا كلا جوري ربي با وانا كلا جوري أنا يا حبشية محيط أنا سدحقلك أنا سدحقلين إلهي بابا نكلا قري لابد ضلبونا كلاسيي لابد لوقلاط بونا كلاسيي جناسي جنا دحمر يا نمحوي قاد بينوك هنا دروغ بينوك هنا دروغة وحنا هاي إثيوبيا نجا مسوقشو بوساس إيه جرو وإيه قال كأيو إيه إلا تولين كدروغة راتكته قاد بالجية لعقب النجا قاتان وح إنه جوب بدلان إنه مشرتين محيط هاي جناسي جنا جد حيا نجا حبشي ور ولا اللي ماذا نجا حيسا محيط ونا جنا دحمر يا نمحوي حجيب عن نسكة سجلنا أنا جي حبشي قات كي كيران قات كهرير يابي بوساسو إلا قدر يحافون جيا عبد ولقاس عبد فاروق وحلي يورنيه وق قات نيم دليرة وورسني أنت قات كم حد كذا حتى أدر أنا قات كنا معه حتى هي وح يقل إني مشتران كاس على ليه مسؤولية بصارنا ومدحوينه وقدت كقاركود نيت إلى صدون ثانو ده عبد ولي إيش كده محن ده يا واد دالين قات كمان عنا بيجي أنا جرب واحد يجي قلي مش وهذا هذا قات كمان قيسس كجرب هو تشوجي هو بوساس تشوجي ما قدام مدرجان كه لعبت هذي حبشدو قاعد نيسو ميان الحق يا مسؤول ميات كهاي ميات هو جامي وهاي ميات قدومي هو صدور ميات أنت مقدشة كتمي مريخ كتمي سوماليا وحوي كتمي رئيس الوزراء نقطي aad butlan imano reer ku soo noqon ilaa butlan waa reer adigu raisul wasaara Soomaaliyeeda miyaad butlan iyo reer ku soo noqon maxaad na tartay wuxuu yiri labadii tuko oo shalay naga tago maxaad soo tarteen huutiya haato maxaad soo tarteen bal maxaad na tartay abdi faaruq oo butlan maxaad tartay aan musuqmaasu qabyaalad reer la isku diro ba iyo hoog geeri iyo naxdin iyo faqri iyo gaajiyo sixir bar waxaan hayn miya butlan tartay شرف ميا نوسو هي مكرام ان نترتي دد كاينا نوغو ديرتيد او امه الصوماليه نوغو ديرتيد او ليهدا بوتلان وا اتحان بوتلان ور شعب وا شعب فيعن ور شعب الصوماليه وا مساكين شعب الصوماليه وا ديبانه كو هرغيسه جوغا خوغ لوغو هيستا او كو غرو جوغا خوغ لوغو هيستا او نيمان داليمين او حبشه وررن بان هيستا حتى ان اسكا كين وينان عيد نغا كينيسا ما جورتو وينان غعان واخ كا قبنا waxaa la yiri munkarka afka kadi oo niyada kadib oo gacanta kadib oo haddii gacan wax ka qabto gacan wax ka qabo meeshii ugu dambeysay ee maraysa shacabka Soomaali in niyada ka nacaan garow maanta lama banaan bixi karo oo hargeysa lama banaan bixi karo xabad baa la dhacay xabashi baan daba fadhida eegi Soomaali wardadka Soomaaliyada walaalaha war qaxooti baa shacabka Soomaaliyadu waa qaxooti sadon sanay qaxooti yihiin wuxuu yiri abwaankii heestii sanabciga qaadisi dibka lagu ma waaro dhaxal looma yeeshay waa laga dhamaada war maxaa anaga nagu khasbay inaanu sadon sano inaanu ku dhalano qaar ka yeey ku dhashaan burbur qaarna dawladba aanay arag oo markii sidaa u dhashaan indhahaas u kala qaadeen oo uur kooyo ba soo dhaafeen ay dawladdi dhacdo ila maanta aan qaxootinahay maxaa nagu khasbay ma aayad baan ugu soo degtay ma xadiis baan nagu soo degay ما عار ربي ما نقول عضي ما حانو بلا دولة قلناه ما حانو شرفه أنا كحبش يسوي كشرف بطل إثيوبيا أورا يسوي كشرف بطل سو وده كسر سفارة دقول يشاع سأ أنا دمر كيجو ضيع عين سأ رجع يجي يدنا يرد يجي سوماري يدي هليه سوماري يدي ضيع عين س ما تمر حبال طالب أنا إيجي ما تمر حبال طالب شعبك سوماري شرفتي ماضي هبنا دوت حنقول سو قريب بيج كيجي شرف كهر رئيسيات بره مچرين ميت كده بيشنا مچرين دولة دي ميليتري جاهد قارب بدن بني سوق رئي حنون تد حنون صار وبكان صعدا والله شرف كما هو رئي ميليتري أو سياد بره آب سياد إلهي هون حرستو كنا تفردون سلعة على أبو كشرة إن شاء الله دم بيجو أولها يوحي وجيستو دم بيدك كم مري داير بوميلكو هي داير دد أوريا أو حاسد أو دالمينا أو ديك شعب كوباهن أيو حبسكو هنتري kuwi wa maanta shacabka Soomaaliyeed haysta wuxuu yiri siyaad bare Allah uu naxariistay dal baan ka tagayaa laakiin dad ka tagi maayo wiil run bay noqot wax alaali wixii jabhadii cararay iimaan la'aan iyo cunsurinimay bay u ordayeen wuxba
US حمر بيجا شيء دكم داكم بكدك ضد نول يوحد موت ين نول بس هسه أقول لكين S أنا مغوي بيجش S S D F بري بسوقش محل فائدة وح أنجري يحمان ين عيب أهين أول فائدة ما تقرن إنسان ورمات يا دولة دي ما دهور تاجن ورشرفت يا ما أنت هور تاجن وركرامة ده نيا هور تاجن وريا يا دين تاني هور تاجن دين تاني معاند يا هور تاجن والله تجب هذه بهور تاجن S N M U S C ي S S D F هذا والله وينولهين أو بالله وينولهين أو تالله وينولهين أو هرقوم يسولي وشلا فيصل أبرونه خير الله قصيو نكاه أضيع فيصل أبرونه كاترسون أركم من مقرن أو وليه ما لحد أقص رسا ي هذا شامع كاهن لبض عنين قويه كا لبض هو ويكهلا وليه فيصل أبرونه يحب هرقوم يسي والله هرقوم يسولي وشلا أو S S D F حب بل أنت عارين بحبش وقلي و S N M S S D F يو U S U حبش وقلي هب على صوص يدل كين صوت دمية بالي وأنا دميين وأنا بابيين وأنا قحيين وواحد شراء أفرت كن أو لني يرى أو قحطين ما كل شيء إلى هين على دي سو هكوس ودك تبان كوري وحي أمد الصوماريات لجوية ولا كتليا habla soomaaliyeed iyo dhalinyaro soomaaliyeed oo naf soomaaliga aqoon runtii aad baan u aroon jiray markaan arko qof soomaaliyeed oo soomaaliga karayn dib markaad u raacidna xeerada dhadhaab ku dhashay ama xeerada yaman ku dhashay ama xeerad ee ku taala tanzaniya ku dhashay ama xeerada uganda ku taala ku dhashay ama xeerada ethiopia ku taala ku dhashay iyo halka gaarsiiyay halka ayaa gaarsiiyay in ummadii soomaaliye hooyooyinkii soomaaliyeed kaamam qaxooti ku dhalaan حلي قال أنا ما أنت تجنو شرملك يا فرنسيسكا يا تليانيكا يا سويدن قبل الصوماليات أو أورلة أو حوالي كل لا حرق حوتي بشرة إيجي ولا لا يهويلك أقوله وشرع بوطن كله يا ما سويدن ما فرنسيس أذكره ما تقوله سايو مش هتخد تمين إسبانيا يا تليانيكا مش هتصوم مرتبات كنا قلصا هو يا يأوبت كذا إن لك لك حي أو إلا ما باصبارك لا يشان يا هل كان جارسي إن ما حيوانه حقا نكو أدمينا أو والله واكو دمانينا أو بالله واكو دمانينا أنكو حقا كتاقنو كتش هادينا ما نكو دمانينا هذا هاي من ما قران يو لماان أمد الصوماليين تحلاش هاي قومن نماد يشرفتو كوانتري ورياه ايجي بل قبادة قحوتيقة اي اور كله اي كام ترمالا كودشي اي نكيدو تلياني جتشوغو اي المهي دينا باسبور ترمالا لسي يلا ليري تريان يكون نقوق واحد دربية دي وتري ستيشن هذا صوصيحه تاسميان إن دمقي كوا يمن شوقة توك سنة يا تدك الصوماليات شرفت يا كرامة الحياة ودقون كبدنا يقبله هالضاجها يتمدير تقرح دبندي إلى توك سطو يا جارسي موسى بيحي موسى مادر يا عبد فاروق يا جارسي يكو الله متكاي يا أحمد مودو يشرف سكين والدولة دي ما ظهر تاجن أو شرفت الظهر تاجن أو كرامة الظهر تاجن دنيما الظهر تاجن حاجات كو أركتين ورني وروين ودمني أو والله وين ودمني أو بالله وين ودمني ودرك واسكحرني أو أدون كإلهي سنك علينا يقب صدع أو ولينا جوس وسع أو وراني جني أو غير كلام حي ترى يعني إلهي بان إذا كنت أرسل نيك سومالي لأن ما ذاكو قناصن ينيك بطلان ما ذاكو قناصن أدي له سومالي وين هنيرك وحيري نكي شري نين هنياري ما هنا قابو نكي هلا بها بلاها الله الله هلوم بنا مسور تاقا ورنك السومالي نما وحكو اي مرير نما وحكو اي تضوية لغاتن سنة يقيق ده هيانو شعبك السومالي افضو بين محي هلان ايجي محي هلان بل ما توحي هلان ايش اي سومالي لان بلا لها ان واقد سومالي ما كنقونا وايها بطلان بسوب بودي ما ملكا دولة حرقان وشرينا waxa ku fiican abdu faruq shacabkan ka yeerayni shacabka yani sunban shacabka lagu durinay haduu awoodo xudhi ila calanka xitaa waa bedelay laakiin waan shacabkan ka aqbalay laakiin shacabka uu qoy waa la afduubay oo waa la majar habaabi waxna isma dhaamaan musuqmaasuqa dibindaabiyada lugooyada diiga shacabka hooyada soomaaliyeed ilmaynaysa ashuurta la guranayo waxa lagu tarki falayo nacaladii allah ku soo dagtaan kur wixii soomaali kale gooya wixii umada Soomaaliyeed lagu gooyo ku aan calad Ilaahay ku soo dagto Ilaahay baan u bariinay Rabbi meel daran iyo meel daadis ka too eegi war gobolnimada iyo sharafta iyo dadnimadu waxa ku jirtaa Soomaali weyn war calanka buluugaaban sharaf ku leen war markeenu gacmaha is qabsano baynu sharaf yeelanayna
ومركزنا حبشيس كعلينا ومركزنا كينياتس كعلين هل كان ترى وحن مرنيا ولا لها أنرف ولما ما دحض وضيوب سرسي بان حالة دعوة ضي كليب أي طوبان أو فيسبوك قد أحمري عيب يشرف عيب يشرف حما إذا كنت هاي أن أولفي إن أتصير وحيالها قار كنت كو هذا الشر لكن أنا وحبي دور ماي لكن ترى نسينا يا ولا نمو أن ألف أضي وين أو إرهله أو جودي أو سرية أن ألف وحي ما جع أو جادين يبي ضل كان كم ح كبح كم غين نين اللو تشو تشو ماي كاسانة لجودونية إيجي وحنا ترنا يا بغل قبيل صدني صدح قبيل ولا دكان سومالي قلبت وها دير نيو خير نمو وحلو هلي سومالي وحكل إلي وخير نمو سومالي لو وح هلك جيي وخير نمو وحبوت لان هلك ما أنت جيي وخير نمو شوب لان وح هلك جيي وخير نمو سومالي وح يسكو عنتنا وخير نمو ما جع قبيل كأيا سومالي يسكو دركاس أنا لجوك اللي تجي كاركون كاسوها هذا هذا وين بات أولي بتدبات نجرا عقل جاجو هالشقي ما خلي عقل جاجو هالشقي أن ألفي بختي جماعة يفوت كيسان عبا ورنيو اسمر عددي منا أقبل إنه لكن تلا نسيني وحدي نكجري هلا عيضة بري اسكو مهي الشيدة ميدون كوها قاق ميدون كوها بلو وقادين إيرا ينات قادتان وطيادين وقادين إيا وي لولكنا أتادان حبشي بانا يستو إنجريس بانا بحي وار أما مقع وضاقات وقادين إيا يسيداد كوضاقات أما مقع سومالي قلبين ee Soomaali weyn oo dhalin kugu raali tahay gariba kula degan oo bartira kula degan oo dirba kula degan oo gariba kula degan ee ugudubirsiba kula degan oo wax ilaahow aad barki beelnay karanaha wiya kula degan oo Isaaq ba kula degan oo cid walba Soomaaliya ba degan oo Ciisa degan magacan ogaadeenya waa qabiil qof waliba xanafta uu ka araray tusaalana kun jeer baan idin sii ماشان بوتلان اللي يلاهو تلياني جي إنجليز كحب هي المتشرتينيا ما ملك بوتلان ملك اللي رسي هدي اللي هي لها متشرتينيا وحكوا صهاري لها نمكا أحمد هارتي أمور عسا محمد هارتي وما قعيدة بحضة بس يتوه متشرتين ما قع لبحي يوور سنجلي الما حبر متشرتين بحكوا صهاري لها هالكا للبهانتي كاسكي قابي الله الكاسي أو ارتبلي قبوية يبرو انتو ووكا بحلاعي المشا ايجي بوتلان بالي سيدا سانا لغوة دي تشوغا ماقا عان اوغادينيا حانف بدن بولي يدد بدن با كاهراي ورادو هيني كرا صومالي قلبيدين اللي بحي او صومالي نما وحكو دونتين انا تهد اوغادينيا حكو دونيا والله برتيرا كوغو دوينانو خراعين ابسكول با كوغو دوينانو خراعين جيري با كوغو دوينانو خراعين قبيلنا قرن من نقضو وحا سومالي لان لغو هايستو ايلير هاي واقو عينا حدود كي انجريس كو نودي يبانو سوق وصننا انت كلانا واقفالنا دادك كلانا واقفالنا تيباد وطن حقيقة دون تاوي آد اذي كفوغان ماي اذي كورا ديران ماي لكن مدبان دي شاقية ايجي قرن با كأب كوانا اكسان انتان مقع حرير اذو حكو دوني لهاي اذي كو يا سومالي قلبيت بانونا هاي Soomaali galbeed baan noo wax ku doonayna Soomaali maxamed oo dhan baa kula safan laakiin markaad ogaadeen ya tiray adeer cid kale iska daye ana ka haray markaan qulay Puntland iyo inta ku hareersan iyo qabaailada aad isku ku atirsanaysid baa wallahi ka haray markay inta qabiil wax ku raadinaysid qarannimo wax ku raad Soomaali galbeed wiilka jooga Gaarisa iyo wiilka Jabuuti jooga meesha leeyahay muruxle odox xagga ka sii xigtay muruxle ayaa kula dagaalamay xabada kula riday karras asayr iyo suqadara jooga xabada kula riday war dadkan horta Soomaaliyeed in ka harta ku dhacday maxay tahay war adigoo weel weyn heli kara oo Ilaahay ku bari maxaa qorofad yar horta u soo qaataano waxa way ugu bari tagtaa adigoo weel weyn helaya war Ilaahay dad bariyish weel weyn baa lagu bariya meel waasacana wala la tagaa ilaahay gacantisu way weyn tahay wax weyn baa la weydiista eegay wixii ka horeeyay dadkan meelaha ka soo qeyni jireen deedaguma ligi jiray laakiin niman weyn oo odayaal oo neelaf ka tirsan markay oo degarku cadiyay oo 70 jir oo Soomaali waxay hayd u soo joogay inay halka la soo fariistaan
ogaadeen yaa ku doorina oo waliba ku hanjabaan cidna loogu joojin maayo aniga mala wax hadduu tamar leeyay isaga isku taagi lahaa haddii reernimo wax tarayso soomaaliba horumarka gaari lahayd butlaan baa samada geli lahayd soomaalilan baa samada geli lahayd gel mudugtana cirk mar lahayd haddii qabiil wax tarayo qabiil wax lagu yeeray soomaali oo israacda oo walaalowda oo gacmaha isqabsata oo jamhuuriyaddii dimuqraadiga soomaaliya dib u soo noqota mooyaane sharaf idinkuna yeelan maysaa guushiinuna mar walbana waa idinku soo celcelinaa guushiinu waxay ku jirtaa onlfi soomaali oo gacmaha isqabsata gobonimadiinu waxay ku jirtaa soomaali oo gacmaha isqabsata intaad shacabka puntland iyo shacabka soomaalilan aada u xeerinaysaa nimanka daalimiinta ee muuse maadar iyo cabdifaaruqna horumar gaari maysaa waad leedihiin puntland waa xun tahay oo soomaalilan waa xun tahay shacabku ma xuma ee waxaa haysta xaaraankunaa xaaraamiyiin oo ilaahay ka furtay oo wada dijaal cawar oo fircoona waa wada haysta oo xabashida ka amar qaato dijaal cawar baa xaaraan ku haysta gebigooda shacabka soomaaliyeed waa xalaal min mashriq ilaa maqrib jigjiga ilaa gaarisa ilaa jabuuti shacabka soomaaliyeed waa dixiin waa dad wanaagsan oo walaalnimada iyo soomaalinimada ku dheertay eegi laakiin daalimiin baa haysta way afduubin yihin marka waxaan ilahay onolefe waanu idi jecelna waanu taageersan laakiin billaahi calaykum caqligunu ha shaqeeyo oo soomaali galbeed wax ku doonta soomaalinimo wax lagu waayena reernimo waxba laguma helo dadkana ha caburina dee waarye dadka aadeer ha khasbina nin guriga kula degan oo kula daaqaya oo geedkii iyo ceelkii aad wadaagtaan baad leedahay dhulkan ogaadeen yaa la yidhaahda yaa kaa yeelayo oo dee kaa caqli liita ilan caqli weynuu shaqeeya maxaa yaa soomaali isku diray soomaali maxay ku kala dhimatay qabiil bay ku kala dhimatay soomaali wallaahi baan meeshaa yare maamulkaa yare odayaashu dhiseene markii hore dee lagu talagalay dowladnimada lagu sugo ee marba daalinku imanayo haddii la dhihi lahaa ama jeerteenaya adeer waa lagu kala tegi lahaa soomaalina qabiil baa kala yidhi muqdishaa la wada joogay dowlad baa dhisnayd kacaan baa socday liin baa la kaajiyey cirkaa la mariyey adduunkaan ugu sarreynay maxaana kala daadiyey fiirsi kaar baa la marsaday qabiil ah niman kuraas doonaya oo iimaan la-aani hayso ayaa saa qabiil u marsaday dadkii kaasaana lagu kala tegey idinkuna kii baad wadaan 27 sanayna ummadda soomaaliyeed qabiilkaa kasoo daashay waxay maanta soomaaliya u dhismi laadahayna waa qabiilka marba reer yar baa oranaya hala qanciyo reer hebel waa lagu degdegay maya waa laga degdegay maya eegey idinkana intaasaan idinka baxaya ummadda soomaaliyeedna waxaan leeyahy war dowladnimada hala taageero war qarannimada hala taageero war sharafteennu waxay ku jirtaa wallaahi waxay ku jirtaa sharafteennu gacmaha aynu isqabsanno waad aragtaan maanta muqdisho se u dhalaalayso caasimada soomaaliya sida dad waxay ninkii meelay bogtaa isagay balbashaa dad baa diidan muqdisho maanta inay bilaa qarax noqoto eegey xaggaanu kala marayna waa kaaf iyo kala dheeri iyo kaan u dhigtay oo ma nin baa maanta wuxuu ka caroonayaaba muqdishoba inay nabad noqoto dadkan xoolaha yeeshee caloosha waaweyne 10 bakhaar iyo 10 dabaq leh ee 4 dumarkaa qaba ee ka absaboolka ahaan jiray aan waxba haysanay xaggay wax ka keenay adduunya fi lbasar war aakhira fi lcamal waxay u baahan tahay in la tartiibiyo la shiilo la baaro xaggee ka keenay baraawe marka baa ka degayay maalintii labaad la leeyahay waxaa saaran dhismaa saaran madaafiicda culus oo furfuran iyo rasaas baa laga dejinaya xaggee lagu weeraraya hubkaa yaa lagu dilaya qof soomaaliya inay wax gaadho anaguma ogolin hadaa nahay midnimo qaran dalkana qaar baa kore dowladdu war kama hayso war dee dalkan waddankanaan maanta joogo yurub haddii waddadaa qof wax ku sameeyo booliska oo aan soo gaarin baa shacabku qabtaa oo telefoon diraan xaafad kasta sikuurid beleel markaasaa boolisku yimaada eegey dalkan dowladdan keliyii ma ilaalin kartee waa dal 27 sano bahalagaleen ahaaye oo mas iyo abeeso iyo goodaado iyo dabaq saqaf iyo dhurwaa iyo dhidar iyo libaax iyo harimcad iyo abguris iyo abeesooyin iyo masasbaa ka buuxa dowladdu markay sidaa faraha u geliso oo bahalkan layaado baldoosarka saa loo geliyo wax badan oo bahala yarar bahalka ka baxay bahalahaas weyna shacabku qabtaan
eegi nabad iyo nolol baa la yiraahdaa dowladan waxay u soo jeedaa dalka iyo dadka ma aha in shacabka dowladda kaliya lagu shiday shacabka laftirkooda shacabka baraa waaweyn ee markabka dabaal ugu tagaa oo ay soo ogaadaan gudihiisa waxa ku jira guddoomiyaha gobolka shabeelaha hoose la socday oo taagnaa meesha eegi waa in shacabku u dabaasha reer baraawe dad dabaasha yaqaan wey reer baraawe farriintana kuma marinaya waxay tahay markabkaas wuxuu hayo iyo wuxuu sidoo la soo ogaa dowladdana ha loo sheego ha looga siiyo annaguna halkaasaan u maranayn dalkan innagaa wada leh wallaahi farmaajo dalkan male oo xasan cali khayr male oo dowladda maanta jirteen nabad iyo nolol male innagaa iskale waa la wadaagnaa keliya waxayna dheer yihiin hoggaanku inoo hayaan inkastoo ninkees iyo ragga gadadayay haddaan garabka lala qaban guri oodi maayo war haddaan laysla qaban wuxuu yidhi haddaan la rogrogin haddaan la rogrogin rag baan helin eegey waa inaan garabka isla qabannaa wayn dowladda wixii xitaa dowladdu waa bini aadan wey dadka maamulayaana waa bini aadan khalad baa ka dhacaya waxbaa ka hoos baxaya waxbaa la isdhaafinaya meesha masas baa ku jira shacabku waa inay dhexda xidhaan eegey waa inay afarta koona ka istaagaan waad ogtiino reer turkimiya reer turki baynu ka liidanaa ma turki baynu ka liidanaa turki iyagaa dalkooda badbaadiyey madaxweynahoodii oo carar ah oo labada cagood wax ka dayo kayn galay baa inan yar wasaabkiisii u furay inkaas wasaabka inankaa yar kasoo hadlay haddaan habeenkaa inankaa yari aanu ahayn daacad ama dalkiisa jecleyn miyuu soo hadli lahaa ordogan shacabku ma dibadda usoo bixi lahaa ma madaaficdaa laysu dhigi lahaa maxabadda laiskaga xijin lahaa shacabka ugu dhacay militariga militariga guryahoodii lagu dhacay iyo xarumahoodii lagu dhufayado la leeyahay xabad eege innaga marka maxaa ina haysta maxaa innaga inaga dhiman soo dad ma nihin oo dad islaam ma nihin oo soomaali ma nihin oo gobti la yiqin ma nihin oo dadkii ay ka dhasheen sayid cabdullah xasan iyo sheikh bashiir iyo ilaah hobeelka bene maxamuud xarbi iyo ismaaciil mire iyo axmed guray iyo xaawataakiyo dhagax tuur miyaan ahayn gobonnimadii iyo sharafti miyay dhammaatay war gobi waa jabtaa gunise waa liid gobtu way jabtaa way jabtaa gobtu laakiin gunise waa liid eegey sharafta iyo karaamada iyo dadnimada waxay ku jirtaa gurigaaga inaad kasoo bilowdid ood qashinkii kasoo qaadid dowladda soomaaliya maxay waxaa wax u qaban wey dowladdawar dowladda dowladda ka baxa idinku maxaa qaban kartaan maxaad adigu qaban kartaa qof walba weynu isweydiiya adigu maxaad qaban kartaa anu waxaan qaban karaa bulshadeeda inaan halkaa ka wacyigeliyo waxaan qaban karaa dalkaygii intaan tago inaan tuuto qaato furinta ciidanka aan galo waxaan qaban karaa iska wax u qabso inaan wax ku dhiso oo subax walba u ka laho intaa iyo inka badan baan qaban karaa qof waliba waa inu isweydiiyaa tobanka shilin aad haysid maxaad qof walaalkaaya u tari kartaa maanta qof walaalkaaya maxaad u tari kartaa maanta ood u qaban kartaa dadka walaalaha soomaaliyeed ee la qaxinayo guryahooda laga qaxiyey eegey eleleeyahay barakacayaasha maxaad u tari kartaa war waa inaynu gacmaha isqabsannaa waa inaynu walaalownaa waa in sharafti iyo karaamada iyo dadnimadeena aynu soo celinaa eegey gaarsiiya ilma xayawaankan qabyaaladu duleeta iyo bukaan socodka wax ka dhacay adduunyada war miyaad u haysaa buu yidhi wax ka dhacay adduunyada war miyaad u haysaa eegey soomaaliye gacmaha ha laysqabsado oo ha la walaaloobo oo ummadda soomaaliyeed waa mid oo diinteennu waa mid oo dhaqankeennu waa mid oo sharafteennu waa mid iimaanka allah idinku soo celiyo ulal amrigana waxaan leenaa horta ulal amriga ducadiisuna waa kacdaa habaarkiisuna wuu kacaa siyaad bare wuxuu yidhi iimaankii baad beshanee iimaanka allah idinka qaad wuxuu kaloo yidhi dal baan ka tegayaa ee dad ka tegi maayo labadiiba maanta waa lahay waxaan leenahay marka ulal amriga iyo madaxweynaha qaranka soomaaliyeed war ummaddan u ducay jaalle madaxweyne habaar horay qabaane habaar bay qabaan iyagoo shaashafka u taagayo sbarmuutada dibadda ku cabayo jaamacaduhu ay waxa weeye lacag ku qaadanayo iskuulaadkii bilaashiino dhakhaatiirtii iyo adduunku saas u yaacayo bay iimaan la-aan qaadeen u ducay oo waxaa tiraahdaa ilaahay iimaanka idinku soo celiyo oo ilaahay wanaagiin iyo dalkiina hayda tuso oo karaamadiina iyo sharaftiina allah idin tuso oo isu naxa
oo isuna xariista ilaahay wuxuu yiri sunna xaanidina xariiste war dhulka isku xariista ana samada idinka soo xariisanay xanuun iyo qabyaalad iyo hadaa qofka bukaan socodka haddaad salaam calaykum laba kelmadoodaas weydiisaan markaa wuu isdhiibiya inay qabyaaladu qurun tahay baan kuu sheegay difaac yar xitaa male qofka bukaan socodka kulama doodi karo runta markaa u sheegta leeyahay wallaahi waa run bu koray dadkeenni xanuun baa laayay dadkeenni fakhri baa laayay dadkeenni gaajaa laysay dadkeenni xanuunaa laayay dadkeenni sixirbarar baa laayay hooyooyinkii soomaaliyeed iyo aabayaashii soomaaliyeed adis ababa baa dhakhtar loola aadiya cabdiweli in soofar tuley arriman ganacsiyan kasoo wada hadal arriman ganacsiya laa ilaaha ila allah muxamed rasuulla arrimaha ganacsiyan kasoo iyo amniga somalilandna maxay iyo musabix muuse maadar yaa danaha labada dal iyo xuduudaha baanu haa khamkunkiyo qamshax qamshaxda baanu iska soo wareysanayo dhaqaalaha iyo ganacsiyana dhex mariyo amniga nin allaale ninkii la doonaa hargeysa lagala baxaa maalin walba nin onelefa oo mujaahida oo dalkaa u shihiidaya baa lagala baxaa hargeysa oo boosaso lagala baxaa oo garowa lagala baxaa oo burco lagala baxaa eegi aqligiinu soomaaliya anagu daali mayno oo nasan mayno oo xiiqi mayno oo wallahi saasaanu sagaashanka u xiimayna oo inta naftu nagu jirto waa jihaadayna oo hadday dagaal noqoto xitaa waa dagaalamayna sidii soomaali laysugu farmaajo saacaddu idinkaga fadhiisata farmaajo farmaajo xascali khayr saacadda idinkaga fadhiisatay farmaasiya xascali khayr war sheekh shariif baa yimi waa tegey cabdulaahi yuusuf baa yimi allahu naxariisto waa tegey cabdiqaasim baa yimi waa tegey xasan muxuu ahaa xasan sheekh baa yimi waa tegey farmaaja yimi wuuna tegaya xanuun yahoo xanuunka loo waaye wada bukaan socodka cumar cabdirashiid baanu mucaarad ku ahay oo aanu diidanay ninkii badda iibsaday oon ku nidhi uf annagaa nidhi uf kuma rabno qabyaalad xasan cali khayrena waanu taageersanay eege xasan cali khayrena qof weliba wuxuu galo iyo wuxuu gudaan anoo ku taageerin ninkii qof soomaaliya wanaag u galo oo warxa hindiya iyo meesha layaado shisharis maxaabiistii ku jirtee soomaaliyeed muxuu xasan cali usoo dayn waaya xasan sheekh muxuu cumar cabdirashiid usoo dayn waay maxay usoo dayn dowladdii hore mucaarad baa ku hay sax mucaarad baanu ku hay anaa hadda idin hortaagan oo idin mucaarad baan ku ahaa muxuu noo qabtay xasan sheekh cumar cabdirashiid muxuu noo qabtay badda raggii iibsaday miyaan ahayn raggii jigjiga intii ka degeen lahaa jigjiga waa etoobiya madaxweynihii ugu khasaaraha badnaa ee soomaali soo maray xasan sheekh buu ahaa ninkii jigjiga intuu tagay yidhi jigjiga etoobiya ka mid tahayo bal federaalismka iyo wanaagay leedahay iyo sida etoobiya u hormartay jigjiga ma etoobiya leh taariikhda ugu xun ee soomaali soo martay madaxweyne soomaaliyeed oo ka degay jigjiga oo yidhi jigjiga waa etoobiya xasan sheekh buu ahaa ummadda soomaaliyeed ee lagu laayay meesha laado aar meeshii shegniyo soomaali ciidanka soomaaliya lagu lan jiray gado gobolka gado ka mid ahay iyagoo maydkii iyo shacabkii maydkii sidaa u yaaleen buu kenya ka degoo nairobi ka degayo kufaar la laayayo kenyatiyo cadow oonu soo weeraray buu u rukuucay oo u sujuuday makaasaan marka taageeraanu maxaan ku taageeraa cumar cabdirashiidkii badda iibsaday ee ummadda soomaaliyeed baddeeda gatay ee haddana ummadda soomaaliyeed dowladnimadeeda hor taagan miyaan taageeraa maxaan ku taageeraa mareer nimaan ku taageeraa iyo qabyaalad iyo ilmaadeer baan nahay oo harti baan wada nahay baan ku taageeraa miya adeer aniga taageeradayda cidna ugama hamranayo qofkii wanaagsanna waan taageeraya ilma xayawaano kii xunna waa ka soo horjeesanay eegi sheeko yaroo jilicsan iyo qabyaalad yaroo niica iyo su-aashaa dambena qof dambe uu weydiin karaa xitaa ma jiro qof dambe uu weydiin karaa ma jiro caawaan idinka qancinaya xasan sheekh daalin buu ahaa ninkii jigjiga yiri etoobiya ka mid tahay buu ahaa ninkii shacabka soomaaliyeed oo la laayay kenya intuu ka degay kufaarta uu sujuudayay buu ahaa kenyaanka dadkayga laayay eegey cumar cabdirashiid daalin kale weeye xasan sheekh xaggaa ka siixiga waa ninkii badda soomaaliya iibsaday gorgortanka geliya badda soomaaliya damiir baydan lahayn oo qalbigaa idin wada taagan oo waad ilowsho dhowdihiin oo soomaaliya maalin walba nin baa intuu idin yimaado lugya gacan idin gooya markaasaad maalintanba idin soo qosla markaasaad u ooydaan
aniga ninkii abaal ii galay ninkii abaal ii galayna waan ogay ninkii aniga ilu gooyayna waan ogay wuxuu yiri libaax nin garan iyo nin galadayba og ninkii aniga wanaag ii galayna waan ogay xasan cali khayre waran murusala may hidde hawiyana may hidde eegay xasan cali khayre soomaalinimaan ku taageeraya darbiga qabyaaladana waan ka soo booday xitaa halka caawa waxaan u maranayaa kuwa xunxunoo aan isku naadinahay oo meelaha niicda ka soo guro butlaana ka wadno aan reer wadaagno halka yaada cumar cabdirashiid baad ku taagan tahay xasan cali khayrena waa taageersan tahay xasan cali khayre soomaalinimaan ku taageeraanu wanaagu ii qabtay baan ku taageeray maxaabiista shiishalis uu soo daayay baan ku taageeray kuwa hindiya uu soo daayay baan ku taageeray kuwa etoobiya iyagoo labaatan jirra a galay konton jirka ka soo saaray baan ku taageeray xasan cali khayre soomaalinimaana ku taageeray maxaan ku taaray cumar cabdirashiid maxaan ku taageeraa ma aakhiru aboorka iga xigay aniga war qofku yidhi sinaan mayn adna buuri sarayntiisa ninkaan tayda qaabilin ninkaan tayda qiimayntiisana ma qaabilo adeer ninkan aniga tayda qiimayn wallaahi tiisana ma qaabilo eegay nin kasta wuxuu geystay unbaa loo gudayaa sax qabyaalad cumar cabdirashiid baa kaa aga rashiid ba cumar huusa cumar cabdirashiid waa tuug annagaa idinla hadeer dib dambana ima weydin karta wallaahi dad mar dambe iila timaadaan nicdaa kuwii naa xunxunee aan meeshaa ka wada nimi wallaahi blog baan idinugu saaray xanuun iyo xanuunka loo waayay ee qabyaaladu dulootay anugu adeer cidna uma halkaasaanu idiin marnayna wax allaali waxaanu idin ahayn xasan cali khayre ilaahay baa usoo diray dalkande ma annaga anagu samadaa laga ninaadiyay magaciisa wanaagga iyo sharka qof walbana saaxib qadarka alle kor bay ka qoran yihin wanaagga ma annagaa la doonana ilaahay baa la doontay hadaayadana ilaahay baa iska leh farmaajo kuwiinaa xasan cali xasan shiikh ku suxsanow idinkana waxma idin sheega adeer nina hayla soo doonin iyo sheeka jilcsan anugu nin waxaa dhegaysta mayhiye qabyaaladan iyo reernimadan waan ka soo booday haddaad ila timaadaana shahadan loox idinku dhigay anugu mayhi wartee adeer waynusaqon wuxuu yi allow yaa rag u kale warrama wax isma yeeleen adeer anugu sheeke yaroo jilicsan iyo niic yar iyo taasaan ku qadayn lahaa dee adeer aan ka yimi boosaasa deeqaan ka yimi oo waxa weeye iyo puntland oo aan u mushxaradi lahaa u shumbira waaqlayn lahaa hadday u soconayso hadday deeqayso puntland baan joogi lahaa dee cabdixaaji baan halkaa ka waran lahaa sida dadka qaarkii kan xunee xanuunsane magaciisa balaayada magaciisana ma rabe ee meelaha ka soo ooye iyo dadkan u shumbira waaqlaya cabdifaaruq puntland bay dee aan u shumbira waaqlayn lahaa laakiin anigu soomaalinimo wax ka sokeeya oo aan haba yaraatee laygala hadli karaa ma jirto teeda kale deedu kuba taageera ninkii cumar cabdirashiid loo ooyaya iyo ninkii xasan sheikh loo ooyayo dee adeer soo taageer adugu ninkii cabdiweligaas loo ooyayo dee soo taageer miyaan ku haystaa anugu ninkii muuse maadar u ooyayo soo taageer dee laakiin aniga sheeka jilcsan iyo bukaan socodnimo iyo inaadeerow ka deg waa naga degayn dee muu nadaayo wuu naga tegay muu nadaayo maxaa dalka kusoo wareejiyey maxaa xasan cali khayriya farmaashada waan fashilmay ee ila fashilan wey marka si loo eego xasan sheikh baaba la qaatay oo isagoo dib buba uga fadhiistayba oo isagoo meelaha wax mucaarada iyo wax dibidaabeyna lama arko laakiin cumar cabdirashiid wuu soo dhardhigtayba nigis buu ku wareegayaa magaalada ceeb buu usoo tafaxayd imaaraad lacag ka keen niman xanuunsan oo meel halkana joogo ka yaacay ceel buur ka yaacay oo xanuunoo bukaansocodoo kan mahad salaadiyo ay ku jiraan lacag si shirifsakiin busbaas mari marba mid kabay axmed madoobe iyo cabdifaariq isugu yeer niic iyo riwaayad buu nagala dhammaanlay war idinkuna qabyaaladiinaa taageera oo bukaansocodkiinaa noqda oo dhinaciinaa deyaadeer ka taageera aniga niic hayla iman anigu soomaalinimo wax ka sokeeyoon ka hadlayaana ma jirto imaba deeqda wax kale yaa nooga fiicanoo nooga baalkaysanoo haddii reernimo waxtara siiya qabyaala puntland maxaa ku dhex jiraa 7-20 sanaanu halkaa taagnayno puntland maamulka puntland maamulka puntland lala maxaanu soo kororsanoo haysanaa caruurtii reer puntland waa bilaa iskuul hal iskuuloo bilaasha male dhakhtar caafimaada male xanuun iyo xanuunka loo waayay soomaalinimadu lacag maa hadde anu xamar weligay ma arag xanuun iyo laakiin dowladna weligay ma arag aan dhehe haddana dowladnimaan rabaa iyo qarannimo maxaa waa bilaa iskuul niman gari waaweyn oo daalimin oo sacuudiga iyo imaaraadka nooga yimiyo
qarqiyadii baa iyo hoog iyo xusuuq ummadda Soomaalidu keenay oo 22 manhaj wato kala kaana baa dadkii haysta caafimaad darro meelo banin Pakistan iyo Hindi xuno dadka maqaska ku ilaa wasaad joogta qofkii xanuunsan adis sabab loo qaadaya maxaanu faa'iido haysanaa Puntland way dhaqaaqday way duushay maxaanu ku haysanaa Puntland 120 project baa dad aqoonyahana keenay oo faham u horayso faama sidii waa gabar Soomaaliyeed oo European Commission ka shaqeysa oo deegaanka Puntland ka soo jeeda laakiin reer yahay jawhar maxa reer bay soo taagay maxaa noo haysaa bal qabiyalad baa meel walba qabiyalad baa taal shacabkuna waa isku wada cudur shacabkana dowladnimay rabaan shacabkana wanaag bay rabaan caafimaad bay rabaan iskuul bilaash bay rabaan wallahi hooyada Hargeysa joogta iyo hooyada Boosa joogta iyo hooyada Muqdisho joogta waa isku duruf been bay la isugu shakiyaa nabad baan war nabadda shacabka keenay waa run shacabku inay kala fiican yihiin oo qaarna soo qabanaya ninkii miinada wada oo maalintii taxanarka ee Muqdisho degmo ka mid ah shacabka soo qabtay nin raba inuu qaar u habeenkii dadka baadho dadka la wax qarxiya wallahi degmo war degmada halka ay ugu soo qora hal wadaag inay hayd baan u maleynayaa degmo ka mid ah Muqdisho waa la soo qabtay shacabkaana soo qabtay eegi shacabka soo qabtay marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed war walaalnimada iyo gobolnimada iyo sharafta waxa ku jirta gacmaha ay is qabsano waligina hadaalina dowladnimana ha ka dal waxaynu u ordaynaa maanta ee midnimo qaran u ordaysaa waa ubadkayga anaga bilaa mustaqbal noqonay ubadkayga inay bilaa mustaqbal noqdaan baan u diidanay gabadha mo Soomaaliya inay ooydaan u diidanay raaxa xanuun daar cala soo waraniga way taqaanaa wallahi aqalkaaga kugu imanayay billaah naag iyo xumi aniga halkaa nin xayga soo qorin in ilaahay yaab ku keenay oo wallahi baan kuri daahir shaydaanu aniga nin yow sheekay yaro jilacsan iyo naac iyo wallahi ma qoro dibadan isku soo baxayna waad taqaanaa magaalada aan yare een rabxay bareeda maalin walbaan bareeda tagaa wari wax ma ku sheegaa wallahi ina istashoonka ku istaagi bareeda oo ilaahay yaab ku keenay anuu sheekay yaro jilacsan iyo ma gabadh baad haystaan gabdhaha timaha jiidan jirtayo iyo ciyaalkii ciidankii yaraayay ee xidig nuushay ee Muqdisho kaasay fanaanka ay miyaad haystaaniga adrani waxba dhulkayga ma yaalin wallahi hadaad naac ila soo doonti daahir shaydaanu hadaad wallahi naac ila soo doonti inaan bareedo kugu iman baa wallahi sidaadiba soo calaali doonta ima joogti wallahi sidaadiba soo calaali sa daahir oo billahi oo tallaahi oo dad soo diraysaaye ma joogtid hooy kelmad dambo caay aniga ay soo qorin ina xayawaanu anay waxaan eegay marka ummadda Soomaaliyeed waxay oranayaan lafaaga ilaasho aniga iyo adigu iskareenay anuu ma ahee fanaaniintanaad xoogayo meelaha isu tagta adeer bareedaan kugu iman doonaaye sadkee wallahi inaan kugu imano ilaahay yaa ku keenay sheedaa uu suusay shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay war Soomaaliyeed war goroyo haad noqon weyd la baacsay goroyo haad noqon weyd si kasta waa la soo eryadayo reer dowlad noqon waa federalismkuna waa kala qaybinta shacabka Soomaaliyeed kala qaybinta shacab waran uma bootayee wallahi uu yaqaananiga niyo anuu sheekay yaro jilicsan iyo waxaan uma qoro ninkii naac ila yimaado noocaas uu kala guryahan ugu dhacaa wallahi eegi wartan toban wuxuu leeyahay facebook buu leeyahay waan ogahay waxa la yimaada Soomaaliyeed qabyaalad waxba tarweydi federalismkuna waa kala goynta ummada Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed la kala gooyo oo la isku diro weeye federalism waana wax xabashada ugu badisaa federalism midna way idin sheegaya shacabka Soomaaliyeed adeero dulmi ha nasaarina deegaanka Puntland shacabka ku nool ma jecla federalismka mana doonayaan niman awrka ku kacsanayo doonaya inay garowga dadka halka ku qabtaan ayaa waxaan jecel oo siyaasiyiinta shacabka garowga raali kama aha kuwa ee boosasana raali kama aha shacabka deegaanka Puntland ku nool la federalism ma rabaan odaga Farole iyo Cabdifaaruq iyo nimanka siyaasiyiinta iyo Saciid Maxamed Raage iyo inta tuugadaas aa wadata anagu ma doonin hanagu shaabadaynin Puntland ba federaalka wadata Puntland ma wadanno anagu
من الدوني إنه وحن الدوني إنه مقدسية بوساسين سفرنت سديا دي طبعا في جبل الصومالية فدراليزم كحلاش أنا وجبل ورب بتش كيسية دقالي كيسية خلق كيسية خمسة حد كيسية رمي سنو قولي دي سواء استوى واحد دولار تركت أنا ترتو واحد دولار تقال تركت قاعد تسي الصومالية هنشتي إيجي تاس أنا نقدرين لكن فدراليزم غير غير لسه رعيو يا هويها جبل الله ده دارات كبري دارات كونفر ساق وقوي دارات كوقوي وحنا وخالك مني كلنا وقبيالات رحوين تا كونفر وحاس وقبيالات وغير غير بالسرعة عليا ضطك ما نشقينس إيجي قومني ما ضوين كعماس قبسونه خير يبارك هذه الثانية والسلام يا دمان شعبك الصوماليات إلهي دم بيجيني دم بيجوارد كن هدفه وحي عن أصيبي إلهي باكم هذل وحي عن خلدني النفط يديه شيدان وي خير يبارك هذه الثانية صومالي نمدا دولتنا هلا تاجي وشعب كل قامها يسقبسه ورجال مقدس قارا من الله ضيع عاصمة دينه العلي إنه حيوان ودم بيكوريجي ورسني نبادينه سارق قرن واقص سلامي لما أورك من نمقرنا كسلامي أحمد بوس وأمدحه مريكنكا قدومي أقوده مريكنكا أحمد بوس يانج بوس سهر من مغرن كندا سهر قرن كندا صفية لا ودبرك بيلي نلك نوركا شرملكا رمان صاحبك عبد السلام جنتلمان مطان كيجي عاوه حولي ربكم مغي سفر بكتير أوسو دعية سجنا إن شاء الله بإذن الله كريم نواتقو magaaladii si uu socday dhamaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay gurgubnimadu ha waarto walaalnimadu ha waarto sharaftu ha waarto guushu waa dhawdahay waa in yar baynoo haray gacmaha la isqabsado guuliyo gurgubnimadii ka tagaya agaasimaha guud ee midnimada qaran xogayaa guud ee midnimada qaran Cabdiwahaab Shiil baan ka salaamaya Ibrahim baan halka salaamaya waxaan halka salaamaya Maxamed Soomaali دمان من دماغ قرن ودمان هكا سلامي خير يبارك هاني دير رجينيا ورسني النبادينو والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.